xaaraan quutaha weyn ee lagu sheego agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta maxamed yuusuf islmaaciil islamarkaasina dambaaba wasaaradda warfaafinta somalilan waxa uu xilalkii ugu badnaa ee warfaafinta u magacaabay shaqaalaha ay isku haybta yihiin oo uu u kala dhiibay xilalkani hoos ku xusan agaasimaha waaxda idaacadaha agaasima ku-xigeenka shaqaalaha agaasima ku-xigeenka qorsheynta agaasima ku-xigeenka waaxda i c t ga xisaabiyaha guud ee wasaaradda warfaafinta madaxa xafiiska wararka tafatiraha gududa ee wakaaladda wararka madaxa xafiiska xidhiidhka gobollada madaxa xafiiska gaadiidka madaxa xafiiska xidhiidhka dadweynaha madaxa farsamada ee idaacadda redio hargeysa madaxa technical saboorka ee waaxda i c t ga waa markii ugu horreysay ebid ee wasaaradda warfaafinta somalilan aad ka dheehan karayso qaabka ay, so, ay so, u shaqeynayso inaanay ahayn qaabkii uu qaranku u shaqaynayay ama ay u shaqayn lahayd haay-ed ka tirsan qaranka jamhuuriyadda somalilan baadhista iyo dabagalka wakaalada samakaab intani oo keliya kuma koobnaa daawadayaal waxaanu dhowaan idiisoo bandhigi doonaa xaqiiqooyin kale oo la xidhiidha dulmiga uu shaqaalaha ku hayo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta somalilan